بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. سورة الأنبياء. هذه تني سورة الأنبياء وسورة اللي راهو سورة الأنبياء. سورة سيدة مقع عيد بهذا وكم مغضو وحي أبضنا عندهم قصص الأنبياء والرسل. أنبياء يا رسوشي إلهي سبحانه وتعالى قصص كودا أي أنت بدن أي كهد لدونتا وحكروا سورة أي كهد لدونتا سيدة سورة مكة غابة أي حوق أساري جرين بعثك يا قيامها قضاياتك حوجنا يا توحيدك يا إيمانك إلهي أوديس سبحانه وتعالى آيدها كونك تصير أينا سورة أي كهد لدونتا. بسم الله الرحمن الرحيم. اغترب وحا سورة وادي للناس دتك وحاسو دوادي حسابهم لحساب تمدودي دتك حسابين تودي لحسابيو او اعماشو دي هدي خير هيد يا هدي شر هيد با الله لحساب تمو حساب تاس ويسو دوات واسلوب كميدا اساليب تا قران كو او هادلو تن وحي يعني قف والبابا أو إيمان له أي كبا بإنا يعني عذر كاللي راهو داء الغفلة عذر ربنا قفك بن آدم يعني كعليا إنه آخرة الديار قروبه وحاكم إذا غفلة إنه إسكه المام حساب إيو موت إيو بعث إيو نشورك إيو دل وإسكه المام مرك أسلوب كاسا إلهي سبحانه وتعالى قرآنك ووحو كوير ويسور دواتي حسابتي waxay la sheegay marba hadii wax tirsan u yahay oo imanaayo oo wax kula jooga oo kale wal haal aya xisaabkii soo dhawaaday hum dadkiina fi ghaflatin moogi dhexdeeda yihiin ayagoo iska moogba oo yaani iska halmaamay ghaflada isaga dhex jira yaani jar majruurki waxaa loo isticmaalay erayga fi waxay la dadkii waxa darfiya ay u noqdeen ama madruufiin ay u noqdeen waxa ayagoo ku dhex jira qafladii oo qafladii ay ka xigto kor hoos bidix iyo midig iyo dhinac walba ay ka hareereysay qafladii dadkii marka moogidaas iyo qafladaas ayba ku jiraan xisaabkiina qarku u soo saaray oo uu soo dhawaad marka qafladaas qofku haduu qaflo ku jiro oo dhimashadiisiiba uu iska halmaamo qabrigiiba uu iska halmaamo xisaabkii iyo miisaankii iyo siraadkii iyo bacfigii iyo nushuurkii iyo qiyaamihii iyo ahwaashaas oo dhan uu iska halmaamo taasi waxay sabab u noqonaysaa wax isticdaadaba inuusan samayn inuusan diyaar garoobinba waxay kale sababtaasi u noqonaysaa toobadii laga rabay inuusan dadajin oo iska dib dhigo maxaa yeelay amal baciid uu samaystay wuxuu isleeyahay muddo dheeraad noolaan doonta marka maba toobad keenayo marka waa cudur khatar ah oo xun wal haal xisaabkii soo dhawaaday hum dadku fi qaflatin moogi ay ku dhex jiraan mu'riduna ayhin khabar labaadan i'raabnay fi qaflatin waa khabar awwal mu'riduna na khabar thaniya ka dhignay mu'riduna ayhin kuwa sii jeestaba oo xaqii iyo waanadii ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka sii jeesteen maa yaatiihim min dikrin aayadahani waxa weeye waa tawdiixun lilghaflati waalicraadi can ilxaq waa caddayn lasii faahfaahinaayo dadka sida ghaflada ay ugu jiraan iyo sida xaqa ay uga sii jeesteen tusaalahoodii waxaa ka mid ah maa yaatiihim dadka uma yimaado min dhikrin waano dadka uma timaado waa faacilkii yaatiihim min dhikrin taas mintaana ziyaada ah maa yaatiihim dhikrun waa haasalkiis maa yaatiihim uma yimaado min dhikrin ay dhikrun waana uma timaado dadkii min rabbihim xagga rabbigooda waana ugama timaado dhikrigaasoo muxdathin
ee la soo darisiyay waa quraanka mar walbaba yani aayadihiisu ay soo degayaan aayatan ba'da aaya wa suratan ba'da sura u soo degdegay quraankaas mar walbaba soo cusboonaanaya degidiisu quraankaas oo waana ah waanadaasi uma timaado illa haday u timaado istama'uuhu dhikrigaas ilaahay quraanka loola jeedo way dhageystaan wal haalay dhageystaan hum ayagu yalcabuuna iska ciyaaraya marka qaflada yaani taasa suurteeda muqaaladeeda kamida qofku inuu qaflo ku jiro muqaaladiisa waxa kamida adamu ta'assur bi dhikrillah wa mawaa'idihi ilaahay waanadiisa iyo mawaa'idiisa inuu isan waxba saameynay waxa laga sheekeynayo dhan wuxuu leeyahay ma ku dhawaadiga maba ku dhawa sheekada laga sheekeynayo dhimashay waxaa la sheegayo wax dhow maba aha marka maba saameyn ba ku yeelan mayso marka iyagoo yacni cayaarayay u dhegaystaan hadday waanada ay dhegaysanayaan oo lacibka qayb ka midana waxaa ka mid a istihzaa bi aayaati illah inuu qofku yacni aayadihii uu ku jeesjeesayo waa qayb cayaarta ka mid a laahiyatan xaal quluubuhum quluubtoodu ay tahay mid maaweelaysan oo iska mashquulsan laahiyatan xaal ay maaweelaysan tahay ama ay mashquulsan tahay ayay dhegaystaan dikriga ilaahay quluubuhum quluubtoodu oo shahawaadka adduunyada quluubta ay ka buuxaan qalbigii oo buuxo boosba aan uga bannaanayn ilaahay cabsidiisii iyo waanadii ayay qur'aankii dhegaysanayaan marka waa suwarta iyo muuqaalada tusinaaya ghaflada ghaflo in laysaga jiro muuqaal tusinaayo wa asaruu waxay qarsadeen an najwaa shawrid ayay qarsadeen oo way shawreen way faqeen alladiina kuwii ayaa qarsaday shawridda dalamuu naftooda dulmiyey alladiinadaas waxaan ka bedelnay faacilka wa asaruu waa waawul jamaacahaas oo ficilka faacilkiisii ah kaasaanu ka bedelnay alladiina kuwii ayaa qarsaday shawrka dalamuu naftooda dulmiyey oo maxay ku shawreen waa bayaanun linajwaahum waxaa la cadaynaa waxay ku shawreen waxay yidhaaheen hal haadaa kani ma yahay nabiyullaahi maxamed ay ula jeedaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaa basharun bini aadan maahane bini aadamkaasoo midlukum adinka oo kale ah waa qof adinka idin la mid a waxa uu yacni rasuul iyo nebi iyo risaalada uu sheeganayo ma jirto shaksi adinkaoo kale ah afataatuuna ma waxaad u imanaysaan asixra sixir miyaad u imaanaysaan walxaal antum adinku tubsiruuna aad arkaysaan sixirki waxaan uu wato uu la yimidna waa sixir isaguna waa iska bini aadam caadi ah marka sixir aad arkaysaan haddii sixirka aadnaan arkaynin waxbayba ahaan lahayd oo lagugu khaldo laakiin waa waadixay leeyihiin waadixay yihiin oo barhana iyo yacni baraahin iyo xujaj in loo soo oogo xataa daliil loo sameeyo in sixir waxaan ay yihiin uma baahno waadix marka wax iska cado sixira miyaad u imanaysaan wuxuu wato sixir qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi rabbii rabbigay ayaa yaclamu og alqowla hadalka hadalkaasoo fi samaa cirka dhexdiisa lagu yidhaaho samada wixii lagu sheego rabbigay waa ogyah wal ardi dhulka dhexdiisa hadalkii laga sheego oo ardadaa dhexdeeda ku suganna ilaahay wuu ogsoon yahay ama shawra ama ha shawrinina ama xaqa yacni aflagaadeeya ama ha aflagaadeynina rabbigaya og waa hanjabaadu hanjabaadu wa huwa rabbigay assamiicu waa mid maqla aqwaasha hadallada aad ku hadlaysaan ilaahay wuu maqlahay alcaliimu alla ogaal badan weeye cilmi badan axwaashiina iyo waxa qalbigiina ku jira oo dhan ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala bal iska dhaafe qaaluu waxayba yidhaaheen haddana oo intaa ay ku sii dareen adgaathu axlaamin calwasaadiyaal kuwooda laysku qasay wey qur'aanku waa wax riyo iyo calwasaad iyo riyoriyo axlaam iska ah bal iska dhaafe iftaraahu isagaaba been abuurtay nabiyullaahi maxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh bal iska dhaafe huwa isagu nabigu sala allahu caleyhi wasalam shaacir wey waa gabyaay falyatinaa biaayatin aayad ha noola yimaado aayaddaas waxay ula jeedaan mucjizooyinka sida madaxadayga ay u dalbanaayeen
sida buuraha Maka in laga raro, wabiye in loo bedelo magaalada Maka, waxyaalaha mucjisaadka ay iqtiraaxi jireen ayay ula jeedaan aayadda. Marka bashan soo laalaabanaysa mar kulli waxa way waa idraabiya oo hadalkii hore laga intiqaalo mid kale oo sana usluub kale ku socda oo caay isaga dhan nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani ku caayayaan weye ay marba mawduuc ka guurayaan oo intiqaalayaan idraabi bal qaalu adghaasu ahlaam bal iska dhaafi iftaraah bal huwa shaacir falyatina hanoola yimaado bi aayatin aayad mucjiza ah kama ursil alawwalun itiyanan imaatin hanoola yimaado aayadaas mucjisada ah imaatin kaasoo kama ursil alawwalun ka itiyani irsaal alawwalin saasi ka dhiganta i'raabku umadaas ay mastariya kaaftana waxaan ka sifaynaynaa master maxduuf ah itiyanan la imaatin kaasoo kama ursil alawwalun ka itiyani irsaal alawwalin ku rusushii hore soo diridoodii soo diridaas la imaatinkeedii lamida rusushii hore la soo diray aayado waaweyn ee mucjisaday la iman jireen marka waxaan codsanayno oo dalbanayno hanoola yimaado haddii risaaladiisu iyo nabinimadiisu ay xaq tahay laakiin waa iska been iyo mujarad cinaad iyo takabur mooye waxay sheegayaan oo dhan haddii loo keeno uma socdaan ma aamanat ma aysan rumaynin qablahum ayaga hortood min qaryatin qarya ma rumaynin waa faacilkii aamanat min qaryatin mintaasaa lagu siyaadiyey qaryo iyaga hortood ma rumaynin qaryadaasoo ahlaknaaha qaryadaas aan halaagnay oo waxa weeye usluubkan hadda nidaamkan ay ku socdaan dadkii iyaga ka horreeyey oo sidoodoo kale mujrimiin oo ahoo daalimiin u ah ayaa aayadaha intay codsadeena loola yimid markii loola yimidna ma aysan rumaynin afahum iyaga miyaa yu'minuuna rumaynayo kuwaas ka fiican kuwii horaa xujo ka dhigi jiray haddii mucjisana loola yimaado waan rumaynaynaa xaqa markii loola yimidna way beeniyeen mucjisadii waana halaagnay iyaga miyaa rumaynaya wey marka waa kuwii horay lamid yihiin mucjisooyinka codsan jiray loo keeni jiray wama arsalnaa ma aanan soo dirin qablaka adiga hortaa nabiyullaahi maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaa rijaalan rag maahane raggaasoo nuuxii ilayhim xaggooda aan wax u waxyoonno oo yacni risaaladan iyo nabinimadan iyo waxyigan ay kugu dacninayaan oy kugu dirayaan waa dariiq soo socday wey dariiq aasaartii ambiyadii hore ay ku socdeen wey fas'aluu bal ha weydiiyaan ahla dikri ay ahla alcilmi cilmiga dadka ahalka u ah bal waxa weydiiyaan fas'aluu weydiiyade su'aala waa khidaab waa udub fas'aluu su'aala oo weydiiya ahla dikri ay ahla alcilmi dadka ahlulcilmiga ah bal wax weydiiya in kuntum haddaatiin adinku laa taclamuuna kuwa aanan waxba ogeyn oo jaahiliin ah haddaadnan wax garanaynin dadkii adinka yacni rususha akhbaartooda iyo umamu saabiqa aqriyey ee tawraad iyo injiil wax aqriyey dadkaas ahlulcilmiga weydiiya si aad u ogaataan nabiyullaahi maxamed xaq inuu yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh su'aala leh haddaad jaahiliintihiin wamaa jacalnaahum kama aanaan yeelin rusushii jasadan ajsaad jir kama aanaan yeelin oo jasad kantu yacni waa mufrad laakiin yuraadu bihi aljamcu waa mufrad jamac loola jeedo macna aljamciyaad ka macnayn wamaa jacalnaahum kama aanaan yeelin rusushaas ay dacninayaan oo ay durayaan jasadan bimacnaa ajsaadan jiryaal kama aanaan yeelin waa markaana mudaafad usoo qadaray jasadan dawi jasad dad yacni sidiisa ku macnaysidna oo mufradnimadiisa aad ku macnaysid mudaafaad usoo qadari jasadan dawi jasad ama ajsaadan dhe labada macnaba jasadyaal kama aanaan yeelin jasadyaalkaasoo laa ya'kuluuna tacaama quudka aan cunayn wamaa kaanuu ambiyada ilaahay ma ahaanin khaalidiina kuwa adduunyada ku waaraaya ma ahaanin oo si khaladay u fahmeen yacni risaaladii iyo nabinimada sifaadkeeda tilmaamaha rusushaysan garanayn
ويقول وحي خلط بأفا من إلى آمن سيهين رسول وحنا معنا وحنا معبه منا دنته ساسي أفا من سيدا خلط كاي فامينه ما لهذا الرسول يأكل طعام ويمشي في الأسواق يعني رسول كم نحوية وطعام كان عنا يسوق يلا وريقا وحاسي به جرين وسن لمنين رسول شرعنتنا إيسان عنين عبيتان إيسان عبين ساسي أمرين جرين وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق ساسي به جرين وما جعلناهم كما أن يلين جسدا أي أجسادا جسد يالو كما أن يلين جسد يالكاسو لا يأكلون أن عنين الطعام قوت كأن عنين قوضي عنيان يعني صفات البشرية يوحي ابن آدم كتلمامه دي لكن النسقان يداوع قارسينين رسالة دي ويكبن لانتا ينبيضوا ويقورسنايان ويهرديان ويعنيان ويعبيان أولادي دلايان وحي تلمامه ابن آدم ككود على لكن نسقان أن درجة دي قارسينين ويكبن لانتا ينبيض إلهي لكن تاسي سخالة أيوة يفهمين جسد يالكاس لا يأكلون أن عنين كما أن دقين الضعام الضعام أن عنين وما كانوا رسوش إلهين ما أهان خالدين كوا أدونك كوارة ما أن أهان أو وأنبيض لمناية وموت كوبنان يهي ثم مركا كبعدي صدقناهم رسوش وحان أغرهن شاقني الوعد بلنقات كي أنو بلنقاتني ونصرق إلهي إن إلهي أهلنا إن إلهي أجدنا إن إلهي أغرقارا بلن كاسوان أغرهن شاقنا وانو أوفنيو فأنجيناهم وان بدبادني فسوشي ومن دول أيغان وان بدبادني دول كاسو نشاو أن دونينو ومن أتباع الرسل والأنبياء يالوليجي دادك أنبياء الرسوش الرعسنا وانو أن دونينا كواس أيغان وان بدبادني وأهلكنا وحن هلاقني المصرفين كوي حد قدبي أو أنبيدي يرسوشي كهر يمد كواسنا وان هلاقني مركب دريق كاس عدو البوم مرتا أو حقي سدا وغهر تمادة سدا سا إلهي سبحانه وتعالى سندي سكونيقا يهانجرتي أي ربي لي هاي الله هلاقي جري كوي حق أيدي رسوش الرميينا سدا سا إلهي وغن نصرين جري سبحانه وتعالى لقد حقيقة أنزلنا وأنسود الجني إليكم حقنا كتابنا أسود الجني كتاب كاسو فيه كتاب كالحديث ذكركم واندي إنه أي كسو انتهي كتاب واندي إنه شرفتي إنه أي كل حجرته أيان دين سود الجني أفلا تعقلون ورعقل مليه دين مياه أو خقران ميسان أو حفهم ميسان مياه محايل قرآنكو مروى البابا قفك الشرفتي سأي عزيكي سوحو كحرين يهي انت او قرآنك كعمل فلو انت او قرآنك تطبيقيو انت او قرآنك كحرين يهي اي قفك الشرفتي سناء اي لأكتهي الدنك يا آخر الله بضبو ولذلك إلهي سبحانه وتعالى آيادا نحيونا يوشيكي ان شرفتين اي كل حجرت قرآنك هاس ان لغات راعو او إساق اللوينيو لغو عمل فلو لتطبيقيه عقل الآن أي تهي إساق إن لغو عمل فلن أو لغسي جيسلم حي لإله سبحانه وتعالى مركو الشيخي قرآن إن شرفو كجرتو إلهي وحو الراعي أفلا تعقلو روح قران ميسان وعقل مليه دين ميا مركو غفك قرآن كسي جيسان وقرآن كأنكو عمل فلن معنيه دو حي كرلغان تهي قفا وح قراني وان عقل إلهي وكم بدنا قسمنا أن دبر جبيني من قرية قرية أن دبر كجبيني بدنا قسم قال لقاهان وحوي وكسر الظهر قفك دبر كلا قفك دبر كلا جبيني بسوي أو دماتي أو دماتي والهلاقي وكم بدنا قسمنا أن دبر جبيني أو من قرية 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 سو كانت أهاتي ظالمة مذ نفتي ذا ظلمسي أو إلهي سبحانه وتعالى حدوده يسي كهر تمد حقي كهر تمد بقرية ذا المراد كاللقلي هاي وأهل القرية أون بدكي كنا ولا أون باللولجي ذا وحا ظلمك هي قسمك اللبضب اللقص فاين أيو ودكي قرية ذا كنا ولا أودكنا وكم بضنا قسمنا أن دبر جبيني من قرية بمعنى هلاقنا اللولجي ذا دبر جبينتي
qaryo aan halaagnoon baabi'inay badana. Qaryadaasoo kaanat ahaatay daalimatan, mid nafteeda dulmisay, oo wa anshanaa aan agaagumnay bacdahaa qaryadaa gadaasheeda qowman qom aan agaagumnay, yacni gadaasheedaan qolo kale abuurnay, qolo kalean soo bilownay abuuristoodii. Wa anshanaa aan soo agaagumnay bacdahaa qaryadaa gadaasheeda qowman qom ayaan agaagumnay, oon iyagana bilownay abuuristoodii, qoomkaasoo aakhariina ee kale, kuwii iyaga markii la halaagay ka bacdi, qolo kalaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aan ku bedelnay, iyagoo kuwaas iyagana la imtixaanayo oo inay kuwii hore dariiqoodii ay raacaan oo sidoodoo kale loo halaago, iyo inay bal xaqa rumeeyaan iyagana la imtixaanayo. Falammaa waqtigii axassuu ay dareemeen ba'sana, baaskeennii markay dhadhamiyeen, oo baaskeennii yacni cadaabka loola jeedaa markii cadaabka ay dhadhamiyeen kuwii qaryadaa deganaa oo xaqii ka war yimid, idaa waqtigaas hum iyaguba minhaa qaryadii xaggeedii yarkuduuna, waaba kuwo ka gulfinaayo ka xusul duubay. Qaryadii waa isaga carreen, halaaga ku socda qaryadii, halaaga lagu soo dejiyey. Qaryadii markay arkeen halaag in lagu soo dejiyey oo cadaabka ilaahay uu ku socdo, way ka xusul duubeen, waa ka carreen, gulfay ka galeen. Malaa'igtii marka cadaabka waday, sidii yacni kamaa tadiinu tudaan weeye, siday xaqa ugu jeesjeesi jireen, sidiiya loogu jeesjeesay oo waxaa la yidhi laa tarkuduu, ha xusul duubinina oo ha gulfinina oo ha ka cararinina cadaabkan, qaryada ha ka cararinina, warjicuu dib u soo laabta ilaa maa shay xaggiisa u soo laabta, shaygaasoo utriftum, laydinkugu nicmeeyey fiihi shayga dhexdiisa, raaxadiinnii iyo cajaa'ibtiinnii iyo guryihiinnii iyo deegaanadii quruxda badnaa ma u laabataan, soo laabta, hagee u laabana meeshay ka soo carareen cadaabka, dabka ay ka soo carareen, laakiin waa lagu jeesjees. Nicmadiinnii iyo maalkiinnii dib ugu laabtaa layidhi, wa masaakinukum, deegaanadiinniina dib ugu laabta, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tus'aluuna, in wax laydin weydiiyo, waxbaa laydin weydiina dib u laabta. Su'aashaa laba macnoba culimmadu way ku macneeyaan mufasiriinta, in yacni lagu jeesjeesayo laleeyahay ee dad hantiilayaalahoo magac weyn magaalada kulahaada haydaane, waxbaa laydin warsa lahaa oo maalkii iyo maal nasiiya iyo waxbaa laydin dhihi lahaaye, magaaladii dib lagu celiya maalaa laydin warsan lahaay, waa mid waa jeesjees iyagiyaa lagu jeesjeesi. Ama lacallakum tus'aluuna alakhbaar, ama waxay tahay macnuhu dib u laabta, dee niman magac lahoo caqli u saaxiibahoo xigmad lahaad ahaydeene, waxa koonka ifkan ka dhacaya bal ha laydin weydiiye, niman maskax badanaad ahaydeene, niman maskax badan oo cajaa'ib lahaad ahaydeene, koonkan waxyaalaha ka dhacaya ha laydin weydiiye dib u laabta. Ama haddii kale waxaad ahaydeen dad hantiilayaaleh, xoogaa hantidiinniya wax laydinka warsane, waa laydin weydiin hantidaad lahaan jirteene, waxna siiya laleeyahay bal dib u laabta. Yacni qof cadaab ku jira oo jahwareersan oo meel laga xigaba aan garanaynin, oo laleeyahay waxbaa lagu su'aali lahaa, koonkana wax laga weydiin lahaa, nin weyn oo sharaf lahaata laleeyahay, waa cadaab kale. Hadalka naftiisa cadaab ku noqonaayo, hadalka naftiisa cadaab ku noqonaayo. Qaaluu, waxay yidhaaheen yaa weylanaa, halaageenniye, waan halaagsannay, waan baaba'nay, innaa annagu kunnaa, waxaan ahaanay daalimiin, daalimiin aan hawa ka shallaaynay, waxaan ku jirnay. Famaa zaalad, kama zuulin tilka taas dacwaahum, sheegashadooda inay tahay, hadalkoodii iyo cabaadkoodii taas uun ay ku celcelinayeen, yaa weylanaa, innaa kunnaa daalimiin, xataa intii kama zuulin jacalnaahum, iyagii aanu ka yeelnay, xasiidan, mithla xasiid, bal la shafay oo kale, beer la shafay oo kale, inta bislaatay la shafayo, ilaa aanu ka dhignay khaamidiina, kuwa bas beelay oo damay, dab inta dam bas noqday, bas beelay oo kale, aan ka dhignay shib noqday, dabka hadduu bas beelo, bis wey yacni shanqar dambe iyo laga maqli maayo, iftiin dambe ma jiro, biribiriq dambe ma jiro, marka dab oo bas beelay aan ka dhignay, inta halaagnay. waxaa lagu shabahay yacni khumuudka naartu ay samaynayso dabku sida uu damaayo, iyo xasaadka lagu samaynayo beertu markay bislaato,
dhinac inta laga maro hal xabaan laga tegayna balkii la wada goynayo la shafaayo labadaasaa lagu shabaha sida loo halaagay. Marka taasi waxay darsi u tahay ama cibro ay u tahay qof walba oo Ilaahay ka hor yimaada, Ilaahay awooddiisu intay la eg tahay iyo cid Ilaahay ka fakan kartaa inaysan jirin. وما خلقنا السماء والأرض سمد يا أرضا ما أنا نبور وما الذي كينا ما أبور بينهما سمد يا أرضا أدحية لاعبين حالا عيار عيار وما أبور بل الاعتبار والتذكر بهما وحنو أبورني إن لغوا نقاط لغوا عبرقات أود إلهي سبحانه وتعالى لغوا حسوسته. لو أردنا هدان دون لهين أن نتخذ إنا سميسن لهوا ما ويلو وح ما ويلاه لغو عياره هدان سميسن لهين لاتخذناه لهو قاسوان سميسن لهين من لدنا أكتنا كسميسن لهين أنه المخلوق أباها عيدك لآنان أويارا مخلوقاتك أكتنا جوغان كسميسن لهين كي أندونه هدان عيار إيا ما ويلو وحو أبورينه ولا جدد إله يعني مستحيل كيهيوي ما ويلو هي عيار إلهي سبحانه وتعالى وحكيه مستحيل. مرك هدان ما ولي عيار ربنا وان سميسن لين أود أنه ويسور تقرين كرتان لكن أنك أنب أهل وأهين مستحيل بأنك تقول لي سبحانه وتعالى. لو أردنا هدان دون إلهين أن نتخذ لهوا ما ولي يوحلو عيار إنا سميسنه لاتخذناه لهو قاس من لدنا أكتئن أن كسم يسن لهين إن كنا هدان لهي فاعلين اللهو عياري ما ولا هدان سمين إنه سم يسن لهين لكن أنا قام بسمين أهلنا وهين ما ولي عيار بل إسكداف إن عيار يلهو سمين نغذف وان قنا وان تورنا بالحق يان على الباطل باطل كدشي سكو قنا فيدمغ حقي ومسكحترا هو بادل كي ومسكح ترى ومسكح ذا وكب يعني كل رفتاو يدمغه وحلاه كان من الدماغ دماغه في عربي وحلويرا مسكح ذا مركه وحلو شبهي حقي وحن تقع أنت لقو قبتي لطوري لطوري يعني لقو دل طوري بادل مالي الله بادل كينا وحلاه يالي وح مسكح له وكلا على قديم ومسكح ذا بقيه وقعد عاي maskaxda hadduu dhagixii uga dhacay maskaxdi waa la burburiyay maskaxdi hadii burburato macnaheedu maxay ka dhigan tahay waa dhintay marka qof maskaxdiisa laga burburiyay la noolan maayo bal iska dhaafay naqdifu waan ganna bil haqqi haqqiyan ala al baadil baadil ka dushiisa ku gannaan ku toorna fayadmagu hu maskax baabi iyo maskaxdu ka tirtira haqqi hu baadil فإذا وقت جاس هو بادل كي زاهق مثل روح بحيو بمعنى ذهبت روحه ومات بادل كي روح دي سوى بحلي وانا بنت لمسكح دي الله قلفتي ساسا حق يعني أترترناه إلهي وحن أترتر بادل بادل كان نساء باب إنا ومر كان دوني إنه إنا باب إنه بادل كان سداسي إنه ولف ضدها إلهي ليه سبحانه وتعالى ولكم أحد لديهين كوين مجرمين تاء الويل هلاك مما إلذيك حقي سا هلاك إذن كغسق نادي تصفون إلهي أتكت الماميسان أو إلهي إنو اللهو إيا أولاد إيا وحا سمستيء كاسا هلاك إيا عذاب أيا أتكهل دون تاون الله سبحانه وتعالى أعلم وجل.